keenaa inagu jaamacadda timcaadee magaalada gibil iyo caasimada gobolka ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay ardayda sanadkani ka baxaya dugsiyada sare ee kusoo biiraya jaamacadda timcaadee. Halkani waxaa loo ogolayay soo dhawaynta ardayda iyo sidoo kale soo bandhigidda kulliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda timcaadee oo ka mid ah jaamacadaha facawiya ku yaalla magaalada gibil iyo caasimada gobolka. Jaamacadda timcaadee ayaa loo aasaasay taabagelinta, tisqaadka, tacabgelinta iyo soo saarista jiil ku qalabaysan aqoon iyo cilmi. Jaamacadda timcaadee waa hoyga waxbarashada jaamacadaha ee gobolka gibil ayaa jaamacaddu waxay sidoo kale ardaydan ku soo biiraya jaamacadda timcaadee ee maanta loo sugayay munaasabadda soo dhawaynta, sidoo kalena la siiyey adeegyo caafimaad oo bilaash oo isugu jira maarista ilkaha, ogaanshaha dhiigga nooca qofku yahay, iyo sidoo kale adeegyo kala duwan oo jaamacadda timcaadee ay kaga duwanayd jaamacadaha kale ee ku yaalla gobolka gibil. waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa madaxweynaha jaamacadda timcaadee Professor Ismaaciil Yuusuf Magan, ku-xigeenkiisa Cumar, madax maamulkii maaliyadda, madax xidhiidhka dadweynaha, macalimiinta kala duwan ee wax ka dhiga jaamacadda, odayaal uqaal Salaadiin Magarad, iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalooyinka Gibil iyo Arabsiyo. Warar waxaana mas-uuliinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen waxaa kaloo idiin soo bandhigaynaa ardaygii raba in maxay ahaydey talo laga siiyo waxa uu doonayo ardaygu marka xilligiinoo kale uu taagayaya boonboorka uu ka soo baxo ardaygu waa marka ugu muhiimsan ee uu talo u baahan yahay. waxaan halkaa idiin dhignay maamulkii jaamacadda oo arday kasta kulliyadda uu doonayo sidaa doonaysa ayaa lagu sharxayaa inaad fahanto maxay tadigtan kaga duwan tahay, maxaa hadaan tan bartaan noqonayaa, waxaan ka shaqayn doonaa. waxawey maanta waxaan isu kii yeelnay inaan idiin soo bandhigno waxaan idiin hayno iyo wixii tala ah, laakiinse umaanaan iman arkaan in aan maqulba dhaadheer aan maarta idiin soo jeedino. waxaa laydiin soo bandhigayaa jaamacaddu waxay idiin hayso iyo wixii talooyin aad u baahan tihiin iyo su-aalaha in laydiga jawaabo. ardayda tan halkan isku timida quruxda badan leh inaan ku soo dhaweeyo jaamacadda timcaadee dhammaantiin waxaan idinlaahay ku soo dhawaada jaamacadda timcaadee waxa inoo ballana oon idigu ballan qaadaynaa in waxbarasho taya leh oo mustaqbalkiina iyo ka dalka u anfaca aanu maaragtay idin siino. idinkana waxaa laidiga baahan yahay dadaal. intaa dantankeen jaamacadda timcaadee dantan waxay ku siinaysaa chance inaad ku qalinjabisid dhakhtar ilkaha ah oo wax farbadan bulshada u qabanaya. waxa ugu horeysa ay tahay inaad bini-aadam kalsoonida ay ka luntay kalsoonidiina ka soocelinaysa adkiisi aad qurxinaysid, maadaama qosolku uu yahay ama wejigu baasboorka koobaada qofku bulshada ku dhex geli karo. qofkaad u soo celinaysaa awooddiisin marabaad cuntada cuno ama cuntadii ay u dhadhanto, waxaana tay qofka ugu horeeya cudurada qofka kusoo kordhi karta dhakhtarka ilmuhu ugu horeeya ogaada, maadaama afku xidhiidhu leeyahay jirka. jaamacadda timcaadee waxay bixinaysaa afar sanadood aad noqon karta dhakhtar ilkaha BBSkan qaadanaysid, iyadoo uu noo diyaar yahay teaching hospital qalab kore ay yaalaan iyo macalimiin tayo leh. hala ilaaliyo waa badalka labaad ee anigoo waxa weeyaan soo feeda seexayo diimankii soo yar waxaan kula hogaa ay ka soo degdegay. maanta waxa weeyaan waxaa xusid mudan in ardayda gobolka gibil oo isku duuban jaamacadda timcaadee u marti qaaday in ayagatashiga mustaqbalka arday walba wixii ku munaasib ahaa waxaweye maxoogaa overview laga siiyo. waan uga mahad celinayaa jaamacadda timcaadee sida quruxda badan leh ee ardayda gobolka gibil hili hoogala ula garab taagan tahay. kulliyadda waxbarashada waxaan idinhaynaa dhowr brogram. brogramka koowaad waxa weeyaan waa digloma oo tababarka macalimiintu sanadkan isjee horta kulliyaddaasi waa bilaash, shaambada magan baan ka haystaa saaaygaraacada kulliyadda ardayga soo gala ee digloma education dhigta lacag lagama qaadayo. waxay dhigtaan kulliyadda ina dhigtaan kulliyaddaa sanadka waxaa lagu bishaareynayaa iyagana arday 189 ardayaa ka baxay sanadka 189
عشان كي أرضي ولما هاي فرصت بان إنسا بيلو أرضي عرين لو كنت يعانا عرين يوم وكل جانيا أرضي إنجليش كنت يعانا إنجل وران دي اي تي و ولا وانا صار لو يسنا ودي بيبي حين ورامو بيحج أتعام عادا بروكلام كيزم فردي كلام كريسي كلية دي اي تي و المراجع بحدي كلية دي واحد عصوب فالبير سايسكا سيدي انشنير وكلية سنة قوي بسيدي حاسة ما هي ما كافر تاكل يريد جامعاتك ولا بحاجة وحاسة ما هي وحي جامعات ولا ده هي لابك اللبار يجدلك وقوي مركا لقي ما ده لابك دي هالك مدينة دولار لقوة القرائيين يبري من دولار مرسين لابك الكمبيوتر يا لبان يجدلك وقوم مناسب سن ان كمبيوتر لقوة التنطي يالا كاسو سامحا عبد الله كاسينو قمت مسكي ما ده سوى الكمبيوتر اقوتي ومن قرار يقول لك الكمبيوتر جامعاتا كبتي سنة سيادة تكون جامعات يا عدد الموجود ono marka PC ga la duufay xayawl waxa kale oo wada markaasii jaamacad waxay leedahay teaching materials ki ay ciiga lagu talagalay oo dhigineen hor fadhiisada aan filay oo arday ee fafoorti dibaatada aan nigana gaadhay jaamacad laan inigeen nimi gaari halkana ka soo qoracteen waa soo dhisateen